halkudhiga musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan maxamed mursal sheekh ku dooro horumar cadaalad midnimo sinaan iyo wadajir waa aqoonyahan khibrad siyaasadeed u leh golaha shacabka waxaana ka mid ahaa ballanqaadyadiisa dhammaystirka dastuurka midnimada baarlamaanka golaha shacabka si loo helo afkaar caafimaad qabkoodu yahay mid ummadda soomaaliyeed u horseeda barwaaqo nololeed aniga oo inshaa allahu tacaala haddii alla idmo aan rajaynayo barnaamijyadeedii siyaasadeed oo baarlamaanka ka hor akhriyey dhammaantood inaan fulin doono waxyaabaha ugu muhiimsana waxay ahaayeen in dastuurka kumeelgaarka la dhammaystiro waddankana la gaarsiiyo doorasho xor ah nin iyo codkiisa si shacabka soomaaliyeed ay u soo doortaan cidda ay rabaan inay hoggaamiso jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in ka badan afar jeer ayuu wasiir ka noqday dowladihii dalka soo maray waxaana ugu dambeysay xilku uu iska casilay ee ahaa wasiirka difaaca dalka waxa uu soo noqday safiirka hore soomaaliya u fariya dalka turkiga waxa uu ka mid ahaa madaxdii horseed ku ahaa in xiriir wanaagsan ay dhex maraan dowladaha soomaaliya iyo turkiga anigoo aaminsan hawshan inaan ka bixi karo marka la fiiriyo khibraddayda shaqo oo aan soo qabtay hawlo kala duwan sida anoo safiirka soo noqday waddamada dibadda ah anoo soo qabtay ilaa saddex wasaaradood ay ugu dambaysay wasaaradda gaashaandhigga anoo laba jeer xildhibaan ka soo noqday baarlamaankii kumeelgaarka ah iyo baarlamaanka hadda jira iyo hawlo kaloo fara badan anoo soo qabtay iyadoo la fiirinaya khibraddayda shaqo waxaan aaminsanahay inaan hoggaamin karo golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xildhibaanada golaha shacabka ayuu ka codsaday in ay codka kalsoonida siiyaan si uu u shaqeeyo midnimada baarlamaanka iyo sharafka golaha sharci dejinta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka waxaan ka codsanayaa inay siiyaan codkooda ayagoo tixgelinaya marxaladda waddanka uu maanta marayo iyo anigoo inshaa allahu tacaala haddii alla idmo aan rajaynayo barnaamijyadeedii siyaasadeed oo baarlamaanka ka hor akhriyey dhammaantood inaan fulin doono